iyo toban iyo sideed inuu yeesho horaanna waa loo sheegay wax la yidhaahdo tacriif ama qeexitaan in loo sameeyo waxyaabaha meesha ku qoran oo u baahan in la isla fahmo waxa loola jeedo marka ay xeerkan ay ku jiraan. Waxaa aada iga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeeroosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka kasoo horjeeda aan xeeroosaadka lagu samayn, amaba uu fasiraad u noqdo wax dastuurka ku jiro ama dastuurka uu amray in loo helo faahfaahin loo helo. Marka inaanu dastuurkii beddel ka noqonin ama xuquuqo asaasi oo dastuurkii uu bixiyey aanay dhicin in meeshan lagu laalo oo had ama lagu banneeyo, hadhowna ay dhacdo in xeeroosaadka iyo dastuurka ay noqdaan labada dokumentiya, maadaama ay yihiin labada dokumentiya ugu muhiimsan, laba dokumenti oo iskhilaafsan, hadhow inaanay noqon inaynu ka shaqeyno, oo qofna aanu dhihin xeeroosaadkiibaa sidaan qoraya, qofna aanu dhihin dastuurkiibaa yaa sidaan qoraya. Waxaan ka xumahay in dokumentigana la siiyey aanay ku jirin qodobadii aan waxba laga bedelin. Cidda markaa garatay in qodobadan keliya wax laga bedelo qodobadii kale aan wax laga bedelin, waxaan rajaynayay inay inagana xaq noo siiso in kolom ama jadwal ay ka muuqato qodobada aan wax laga bedelin inay meesha ku soo qoraan, si aynu haddii aan ra'yi ka qabno in qodobada qaar wax laga bedelo aysan wax ka bedelin aan ra'yiga ugu darsano. Laakiin hadda haddii aan doonayno inaan wixii wax ogaano waa inaan dokumentigii hore ee weyn aan u laabano, taasna xoogaa waxaa ku jiro culays baa ka muuqda. Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada waa qodob cusub bas ahaa ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay, ama waa fasiraad, ama waa meel caddaan waysay, ama meel dadku iska arkayeen. Marka meesha faallada inta badan waa qodob cusub baa ku qoran. Waxaanan dhowr dokumenti baana la siiyey, laakiin midka aniga aan haystaa ilaa qodobka 48aad buu ku egyahay, oo waa 52, waa 52 bayt. Waxaana filayaa maanta inuu yahay midkan keliya midka laga doonayo, sidii maalin hore aynu isu sheegnay, inkastoo saaxiibada hadda axmed fiqi aan arkay ilaa qodobka 121aad inay doodooda ay ku jirtay. Haddii laakiin bal inta aniga aan arkay aan sheego, waxaan u baahannahay in lagu soo daro qodobo la xiriira xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka ama baarlamaanka iyo garsoorka xiriirka ka dhexeeya, maxaa yeelay qodobo badan oo garsoorka la xiriira iyo maxkamadda dastuuriga ayaa halkan ku qoran. Marka waa maxay waxa inaga dhexeeya inay siyaabaha qaar ay u caddaato, iyo haddii mararka qaar golahan uu u baahan yahay warbixino ku saabsan hay-adda garsoorka. Garsoorka keliya maaha, hay-ado kale oo madax bannaan ayaa jiro oo ay ka mid yihiin guddiyada madaxa bannaan oo aan annagu halkan ku ansixinay badankood, oo shaqeeya guddiyadaas iyo golaha shacabka waxa ka dhexeeya iyo sida ay warbixinta isu siinayaan. Intana waxay u baahan tahay in meeshan lagu qeexo. Tii ugu dambeysayna hadda waxaaba sheegay xildhibaanka iga horreeyey oo arrinta ku saabsan xiriirka dowlad goboleedyada ama golaasha dowlad goboleedyada iyo golaha xiriirka ka dhexeeya. Mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, haddii aan intaas uga baxo waxyaabaha guud, waxyaaba yar baan u jeedaa oo halkan ku qoran. Bejka labaad waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobkiisa ima qorna malaha faqradda toddobaad dokumentigaan haystaa inuu yahay waa muddada golaha. Muddada golaha waa 4 sano ayaa ku qoran. Markaa tii hore ee la bedelay waxaa qornayd taariikhda uu golay hore bilowday oo ahayd 20/8/2012. Kan maxaa diidaya in lagu qoro taariikhda golahan uu bilowday oo ahayd 27/12/2016, si aanay mar dambaba u gelin shaki iyo walwal aanu meeshaas ooga dhacin. Qodobka 8aad oo horaan u ahaa qodobkii 15aad dee waxaa lagu soo kordhiyay xasaanadda xubnaha golaha, waxaa lagu soo saarayaa xeer gaara. Kulli ani waxaan aada u dareemayaa duruufaha ina haystaa iyo xeer dejinta
iyo walib waxyaabaha la xiriira xabsaanadda oo inta badan mararka qaar soo gelay hay-ado kale ee ka baxsan golahan inaanay sahlanayn in xeer gaara lagu soo saaro. Marka idan sida munaasabka ay tahay in sidii dastuurka uu qoray loo hayo loona dabaqo intaynu ka